marka isagu wuxuu haystay dad difaacay isaga oo ma garanaysaa yani marka taasina waa tabaabinaysa qaxootinimadan dadkii noolaa ayaa eeg haddii xero lagu sameeyo dawarsi baa lagu sameeyey inaad dawarsatid marka waxa weeyaan heerkaasaa la gaadhsiiyey dadka sidaa u dhaqnaa walaalo markaa iska horkeenkaasaa keenaysaintee waa sida iyaga keliya maaha waa sida meel kastoo ka mid a ee somaliland laisku horkeenayay waxaad soo hadal qaaday in la kala goorta laysu geliyey oo laysku lisay dadka deegaanka iyo dadkii qaxoontiga ah ee la dul keenay arrintaas dad badan baa ayaa arrintaa kolba dhinac ka istaaga deegaankaad joogto adigu mas-uul caafimaad baad ahayd dhuun iyo muqor baad ahayd bal arrintaa waxaad samaysaa yaa dadka qoorta isu gelinayay walaal waxay weeyaan waxay isku gelinayay waxaa sistemkii jiray ama rajiimkii maamulkii ayuu ahaa si uu isagu u sii raagana uu doonayay qorshena uu ka lahaa dadkan oo maalin horena waa nigii sheegayay dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday soomaali galbeed dad waxayaan sheekh iyo shariif leh dad dhaqan dad xoolo leh dad xadiibu ku hurayay ilaa darwiishkii ama sayidkii noolaadee ayay ahaayeen laakiin markan uu siyaad bari yimid si xun buu ula dhaq markaa eeg isagu wuxuu haystay dad difaacaya isaga oo ma garanaysaa yani markaa taasina waa tabaabinaysaa qaxootinimadan dadkii noolaa ayaa eeg haddii xero lagu sameeyo dawarsi baa lagu sameeyey inaad dawarsatid marka waxa weeyaan heerkaasaa la gaadhsiiyey dadka sidaa u dhaqnaa walaalo markaa iska horkeenkaasaa keenaysaintee waa sida iyaga keliya maaha waa sida meel kastoo ka mid a ee somaliland laysku horkeenayay.